بسم الله أولا السلام عليكم دمان مد الصوماليات وايد والسلامي مقعد ورد فحنا نحمد موسى وقيب كميدة تحنين وعيقلينتا waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ah faa'iidada uu leeyahay geedka loo yaqaan almonds-ka ama Soomaalida u taqaano lawska waaweyn waxa ku jirta lawska faa'iido aad u muhiim ah ama nafaqo aad u mug weyn oo jirka muhiim zaid u ah asal ahaan geedka lawska loo yaqaan waxa la aaminsan yahay inuu ka yimid Central Asia iyo China iyo dhinacaas kadibna uu soo faafay dhinaca Mediterranean-ka ama Italy Spain haddana uu yahay geed caan ka wada dunida idil nafaqooyinka uu ka kooban yahay geedkan lawska waxaa ka mid ah saliidda loo yaqaan monounsaturated fats fiber proteins minerals iyo vitamins iyo sidoo kale saliidda loo yaqaan fatska omega 3 iyo omega 6 oo muhiim u ah maskaxda faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay waxaa ka mid ah antioxidation shaqada oo aynu jirka ka saaro sunta ama waxyaabaha loo yaqaan free radicalska kuwaas oo la aaminsan yahay inay yihiin waxyaabaha badanaa keeno kansariska oo aad ugu caansan dunida iyo stresska iyo caabuqa soo noqda ama infectionka tirada badan sidoo kale nafaqooyinka uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah vitamins especially vitamin B6 vitamin C iyo vitamin E waxay cilmi baarayaal khubaro caafimaad sheegeen qofkii isticmaalo cuntooyinka ku badan yahay vitamin E-ga in ay prevention ama ka hortag u tahay khataraha uga imaan lahaa cudurrada ku dhaco wadnaha iyo xididada dhiigga qaada waxaa kale oo almonds-ka u fiican yahay dadka qaba cudurka sokorowga ama diabeticska sababtan waxay tahay inuu ka kooban yahay carbohydrate yar iyo proteins badan iyo minerals badan taasoo qofka ka caawinayso inuu sokorta ka yaraato maadaama carbohydrates uu yar yahay proteins iyo minerals qof waxtar u lahayn oo ku badan yahay waxaa kale oo almonds-ka ama lawska uu u fiican yahay dadka qaba cudurka loo yaqaan cholesterol-ka ama dadka ku badan tahay xeerta saliidooda wuxuu aad u yareeyaa bad cholesterol waxa loo yaqaan wuxuuna ziyaadiyaa good cholesterol-ka ama xeerta wanaagsan ayuu ka kooban yahay saliid ayuu ka sameeyay saliidaas oo caafimaad weyn u leh jirka waxaa la aaminsan yahay qofkii qaato sacab ama laba sacab lawskan ah in uu prevention ama ka hortag u yahay cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga qaado kuwaas oo ka mid yihiin ama ha noqdaan kuwa sokorta qabo ama ha noqdaan dhiigkar dadka qabo ama dadka cholesterol-ka ama xeerta ay ku badan tahay intaba waxay u tahay faa'iido weyn oo qofkii ka caawinaysa inuu xeertiina ka yaraato sokortii ka yaraato cudurradii wadnaha ama xididada dhiig ku dhici lahaayna ka sii yareeyo faa'iidooyinka uu leeyahay lawska hooyooyinka uurka leh waxaa ka mid ah inuu lawska ka kooban yahay folate badan folate-kaas hooyada ka caawinaysa inay dhiig la'aan ku dhacdo iyo samaysmiga cunugeeda yar lafdhabartiisa oo qayb weyn ka qaadanayo taasoo kana hortagaysa inay dhashaan ootida cunugiga lafdhabartii furanta ama loo yaqaano neural tube defect sidoo kale hooyada uurka leh wuxuu ka caawinayaa inuu hooyada miisaankeeda zaa'idka yahay inuu ka caawino miisaankeeda hoos u dhaco waxaana ka kooban yahay hormoon loo yaqaano leptin-kaas oo sameynayo inuu yareeyo appetite reducing hormone ama hormoonka keeno appetite-ka ayuu yareynayaa sidaas darteed hooyada cunto badan ma cunayso proteinska iyo mineral iyo vitaminka u baahnidna way ka helaysaa waxay sababaysaa markaasna hooyada miisaankeedan hoos u dhaco dhiig ahaan HB-geeda inuu fiicnaado cunuga samaysmigiisana qayb weyn uu ka qaato sidoo kale hooyada uurka leh wuxuu ka caawinayaa inuu yareeyo pressure-keedii ama uu ka dhigo normal cadaadiska dhiigga hooyada wuxuu ka kooban yahay almonds-ka ama lawska waxaa loo yaqaan alpha tocopherol compound kaasoo normal ka dhigo pressure-ka dhiigga taasoo ka caawinaysa hooyada inay ka hortagto ama cudurro loo yaqaan preeclampsia ama eclampsia hooyooyinka uurka ku badan ayuu wuxuu u yahay prevention waxaa kale uu ka kooban yahay fiber badan almonds-ka kaasoo hooyada ka caawinayo in caloosheeda u socoto ama uu ka hortagayo inay ku dhacdo hooyada constipation qof alaalihi qofkii daneynaya faa'iidooyinkan ka hadalna uu leeyahay lawska wuxuu nagala soo xiriiri karaa isbitaalkeena medical dietherapeutic center taasoo loo sheegi doono hababka loo isticmaalayo ama inta cunto oo laga sameyn karo lawska iyo qaababka loo isticmaalo ama cunto ahaan looga sameysto kusoo dhawaada medical dietherapeutic center wacyigelin iyo la talin iyo baritaan cuntooyinka qaabka loo isticmaalo iyo mid walba cudurrada u fiican tahay iyo vitaminska iyo proteinska goonida ku jirto